maanta cida humaanta joojin kartaa waa adiga waay maanta cida go'aan ku gaari kartaa inay noloshooda ay ka saarto image-ka xun ee maaragtay negative-ka waa adiga waay maxaa kalif waaye qalbigaaga negative-ka ku jira inaad dhahdo saacada laga bilaabo meel baan ku xirayaa waxaan kor u qaadayaa say awoodeeda iyo dadnimadeeda u soo baxdo negative-ka inaan meel iskaga xiro yay ku xirantaa marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa waxa dantu kuugu jirta inaad qabato una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray that's why baraarujina u jeceshahay inaad message-kan dhammaystirato la share garaysa dadka kale naguna soo biirto say ummadeenu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya بسم الله waxaan hore uga soo hadalnay qofka image-kiisa ama sawirkiisa iyo sidoo uga kor imaan karo xumaanta ama uga gudbi karo waxa xun maanta waxaan ka hadlaynaa hageebuu qofka sawirkiisa ka yimid ama image-kaaga aan naftaada aaminsan tahay ama aadan aaminsaneyn low self image ka leeyahay hageebaan u baahan tahay inaad u salayso oo ay ka timid haddii aad ogsoon tahay wuxuu meesha ay ka yimaadeen waxaad yeeli kartaa ama ogaan kartaa inaad ogsoon tahay sida aad u qiimayso ama waxaad ka bedeli karto yaa dadka abuuray waxaan ogsoonahay inaysan ahayn jawaabaad u baahan tahay inaad ka fikirto waxa image-keena uu ka yimid ama na sameeyey allaha qaalaqa ah qof kastoo annaga naga mid ahna wuxuu ku suuraysan yahay ama ku sumadaysan yahay wanaag oo alla subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyey haddaba xaggee wax ka qaldameen oo ay ka dhacday qofka low self image inuu ahaado ama allihii abuuray subxaanahu wa tacaala ee asagoo cad oo wanaagsan oo sida computerka ama telefonka markuu nadiif yahay oo kale adduunkan keenay xageeba wax ka halaabeen waxay wax ka halaabeen ama ay wax u dhaceen informationka uu qofku la soo koray ama uu la weynaaday buu ka yimaadeen tusaale ahaan waxaad ku soo kortay beeyad aan laga aaminsaneyn ama beeyad aan qofka bilow aadanka laga dhisin waxa la yiraahdaa North America cunuga teenager-ka in ka badan 150,000 times baa waxa lagu dhahaa markuu ilaa teenager-ka imaanayay no ama ma awoodid inaad samayso waxay calaamadahaas marka ku sameynayaan aadam ama ka soo qaad xaawo oo baby ah in markay ay yaraayeen ay haystaan 0 negative ama 0 positive inay haystaan haddaba area-da aad ku kartay baa waxa ay sameynaysaa inay kobciso negative-ka nolosha inay kobciso oo aad marayso halka qarqarada inaad marayso oo aad wax walba ka aaminsan tahay nolosha xumaan ka aaminsan tahay inaad ka aaminsan tahay koobku inuu half empty yahay in wax walba aad ka aragto dhanka qaldan waxa keenaya information-ka yaraantaadii iyo kobcidda iyo meesha aad ku soo kobcaa keenay meesha laga yaabo xaawo inay nolosha ka aaminsan tahay wax walba positive oo lagu yiri waa qaban kartaa waa yeeli kartaa waa samayn kartaa sidaasna ay limit looga dhigay xumaantii ama negative-ka looga dhigay haddaba waa inaad isweydiisaa markaad qof weyn tahay maxaan ku bedeli karaa haddaan wiil ahay ama gabar ahay negative-kaas qalbigayga ku jira waxaad ku samayn kartaa inaad kaab saarto oo aad dhahdo meeshaas laga bilaabo ma qaadanayo information qaldan waxaan dhisayaa ama samaynayaa inay noloshayda positive noqoto ama aan noqdo qof wanaaga wax ka arka sidaasina u sameeyo tusaale ahaan xumaantu ma samayn kartid inaad ka saarto qalbigaaga laakiin waxaad samayn kartaa inaad biyo ku shubto si ay u dhaqanto oo ay kafeegaanu u noqdo biyo nadiif ah maxaa yeelay markaagii hore aad imaanaysay adduunkan maxaad ku timid nadiifkaasaan ku wada nimid waxaan ku nimid qalbi saafi ah quluub wanaagsan qof quman qof wanaaga arka saasaan ku nimid haddaba haddii inta quluubteennii wanaagsaneed ama qalbigeennii wanaagsaneed ay ku dhacda in lagu dhibciyo biyo saasay noqonaysaa waxa kaliya biyihii soo celin kara sida aan kuu sheegay inaad samayso oo aad la dagaalantood dhahdo aniga wax allaala wixii loogu shubay ama negative-ka ahaa maadaama asalkayga alla subxaanahu wa tacaala ay sameeyey cid iga fiicanna aysan jirin image-kayga iyo aragtidayda iyo awoodda alla is siiyey waxaan dib ugu celinayaa meeshaas waxaanan joojinayaa hawshaas maalinkii waxaas aan ogaaday aniga oo odaygii noo akhriyay hawshaas u akhriyay baan waxaan go-aan ka gaaray in aan fiirsado ama eego any negative movies oo laga yaabo inay sababto in mugdiga ay kordhiso oo iftiinka ay yarayso
ogow iftiinku waa aqoonta waa aaminida waa wanaaga waa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku calaamadaysan yahay madowgana waa ibliiska iyo xumaanta inaad qalbigaagu nadiif yahay waa mas'uuliyad adiga ku saaran oo laga rabo inaad samayso number 3 maadaama informationkaas laga yaabo markuu kugu dhacayo inaad ilmo ahayd markaad adultiga tahay waa inaad qaadataa ama aad weyn tahay waa inaad qaadataa mas'uuliyad noqotaana qof naftiisa mas'uulka ah waa inaadan blame garaynin ama aadan cid kala dhihin ma ogsoon tahay ma la warqabtaa ma si og tahay sidaas maanta cidda xumaanta joojin kartaa waa adiga waay maanta cidda go'aan ku gaari kartaa inay noloshooda ay ka saarto image-ka xun ee maaragtay negative-ka waa adiga waay waxa calaamadaas u bedeli karaa positive-ka waa adiga waay waxa dhihi karaa inaan wanaaga sameeyo aniga iga go'an waa adiga waay laakiin in badan oo dadka kamida ma oga inay go'aankaas ayagu gaari karaan bal isweydii yaa cuntada ku siiya soo adigu ma samaysatid yaa dharka ku xira soo adigu ma samaysatid soo aqliga iyo choice-ka wax lagu sameeyo ma lihid maxaa kalif waaye qalbigaaga negative-ka ku jira inaad dhahdo saacada laga bilaabo meel baan ku xirayaa waxaan kor u qaadayaa say awoodeyda iyo dadnimadeeda u soo baxdo negative-ka inaan meel iskaga xiro ama waxa xun inaan meel iskaga xiro oo aan noqdo qof togan oo wax toosin kara wax tabin kara waxna tabin kara inaan noqdo yey ku xiranta waxay ku xiranta adiga kugu xiranta haddaba haddaan dib ugu noqdo image-keena ama samaynteena ama saameynteena Allah nasabi subxaanahu wa tacaala qof asagu isa sameeyey ma jiro laakiin waxay wax ka qaldameen information-ka ama waxyaabaha aan helnay ee macluumaadka ah ee dadku nagu shubeen inay kalifeen inaad u aragto in laga yaabo in dadka kale kaa fiican yahay haddaba macluumaadkaas waa inaad wax ka bedeshaa sida qaldanna aad wax uga bedeshaa maxaa yeelay maanta naftaada adaa mas-uul ka ah oo qof qaangaar ah oo qof wax bedeli kara markaad saddexdaas go'aan ku gaarto baa waxaa wax kuu muuqanayaan ama aad ka arkaysaa indhaha la yiraahdo indhaha gudaha inay wax kaaga muuqdaan image-kaagu inuu sax yahay wax qabadna inaad samayn karto until aad intaas samayso always waxaad ku jirtaa waxa la yiraahdo farmuuq far baad muuqaysaa qof kale yaad farta ku taagaysaa